برسابك حيينك قبل كسرار بكر شدع علي يتليها قيبتا بوليس قبل كسرار قاشان لسر مرسل حاجي ورسمي اياسي رسمي يبانتا مكتا وكل وريجي لبا اردا والعلا وكسو كرتشي دا قبل الله حيسمي يسرار قارهان عينا بي يتلاح وحانا مناسبة دا سي قبشو كاها وغال وحقرد علماء الدين يقيبها كالدوان برشدة لبادن اردا ايو برشوين كلاو رح دحادا وقورين بحل كاسي وحاكاها اللي وغاشا مانتا بيحينا اي مكتن يوريو كوا قادن اي سيدو كلا وقال كلا او يغو كتر سان بيلاها كلا الدوان اي كلا قبل كسرار ديغا يغو سر رسميان او لكلا وريغي مكتاسي ما وهذا لانسو قبي قبيني او لماضي احنو كلا قادن ايجي لانو قرتا اي اللعق اللي حيا فرتكون او دولارا وحنا لو كلا قاتي مرحوم كلولين شري محمد عبد الله ابشر محمد عبد الله ابشر بو مرحوم كاسيها وحنا الدلين انكو حران شالكا وين هرقيسة marka waxaan u sheegaynaa xukuumadda iyo maxkamadda ciidamada ee xukunka qaaday eedaysana xidhan iyo dhammaan Soomaaliland iyo qarankaba labada reer inaannu ku heshiinay caynka magtiina sidaa ku kala qaadanay maxamed waxaan ka tacsiyeeyaynaa marka hore qolada Nuur Axmed marxuumka dhintay waan ka tacsiyeeyaynaa ilaahay cawlsan ilaahay cawlsan ilaahay cawlsan isagana gacanka xaq dareen baa iyo dishay kan fardaysa allah agii dhamaan la inuu ku fiid halkan sidii rag hore u hadlay rag badan baa taagan kiiska $10,000 baa ka haray waa 20 halaad iyagoo muddo yar oo gaaban baa insha allah ku bixin doona waxa kiiska ka hawlgalay bara saabka gobolka ugaasha taliya qaybta oo ninkii kastee kistiida meeshu joogaba ama uga waxa weeye gobolkii Saraar magaaladii madaxdii Caynaba waxa jooga madaxdii gobolka laba qaran oo ku kala marsanaya mag oo halkan ku kala marsanaysa mag waxaan Soomaaliland u cadeynaynaa laa boqol halaad aad wax ugu baaqi yihiin baaqiga dee waa si kale loo sheegi karaa heshiiska lagu darayaa Soomaaliland waxaan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha inaanu kiiska maxkamadaha qaranka waxaan u sheegaynaa magta kiiska 200 halaada waanu heshiinay magtiina waanu kala qaadanay anigoo ah caaqil cabdirashiid maxamed haaji diiriye waxaanu halkan oo caynaba ah u nimid kiiskii maxamed cabdilaahi abshir oo muddo 4 sano ah xaaladiisu ay taagnayd anagu waxaan odayaal samafalayaal oo nabadgelyada ka shaqeeya iyo isu soo dhawaanshaha qabaailka in sha allah maanta ilaahay noo howl yareeyey waxaanu kala qaadanay geel 150 maanta xoolo 150 lacag iyo geel isugu jira ayaan maanta kala marsanay xoolo 10,000 oo dollarina way ku harsan yihiin kalkacaltooyo iyo wanaag iyo sharafna waa ku kala anbabaxaynaa maamulkuna saasuu ku ogaanayaa xoolaha la soo sheegay baanu qaadanay 4 sanadood bay ahayd waanu la kala wareegnay wixii baaqiyana hadda odayaasha hore sheegay kaliya waxaanu caddaynaynaa annaga beeshayada iyo qolada Cumar Jibriil in hawshaas maxamed abshir xaaji diiriye maxamed cabdillaahi abshir xaaji diiriye oo ahayd dhacda 4 sano ka hor dhacday inay noo dhammaatay aanu ku heshiinay xaqayagayna helay baanu u sheeganaa saxaafadda ka sheeganaa dhammaantiin waa idin salaamayaa da halkan kiiska la iskugu yimaadeen ay kiiska ku marsadeen waanu markaati kanahay waxaanu markaati kanahay laba reer oo sharaf leh inay isu yimaadeen inay si wanaagsan arintaa loogu heshiiyey in ay dhammaatay arintaasu ninkiina la saamaxay kii kalena diyadiisii ay ka heshiiyeen oo kala qaate qaybtii iyo maaragtay sidii ay u kala qaadanayeen ay fududeeyeen iyo sida ay ugu fududeeyeen intaba waan ugu mahadnaqayaa waxaanan leeyahay
وأردت كأن كلا قبل كدجن تهو وين إنه سيدا كل حساب تناهو ده سيدا يدت كسو حق سين أيام دت ككلا وين إنه كل حساب تناهو إنه سو منعكسن عدي وح إنه قوله إنه سين دوان يا ديرامبا برسابك حجينك قبل كسرار أبو كرشدة علي تريها غيب تبوليس كي قبل كسرار قاش على سر مرسل حاج ورسمه يما يرك حجينك مقال هذا عينبا ayaa u mahadnaqay labada arday ee wararaha imaanta magtiga la kala wareegay sida sharafta leh u kala qaateen magtaasi halka ama taliye qaybta booliska gobolka Saraar halkan waxa isku yimi beel beelaha dega beel kamida gobolka ee magaalada Taleex iyo beel degta magaalada Caynaba beelaha dega kamida ayaa halkan isku yimi waxay isku lahaayeen magbay isku lahaayeen magti maanta kala qaateen si wanaagsan oo nadiif ah وشرف لكم قاعدين. يعني رنتي نبت جليدة واحد كميت هاي. نبت جليدة كميت هاي. إن وحي لك لسكولي هاي. لك على قاعتو أريمة نبت جليدة كميت. واحد ويا أريمة نبت جليدة ما أنت عارف كأن نبت جليدة كده عادي. ترى هكلا. قبل كده جا. إيه وح لقولي هاي. أما تدوح كله. يقولون سين سيدا سوكلة. أنا كنت أيضا قرر دا سوكلة. مكتب بحسي. يقرر دا قاعدتي. وهذه يقولون وح كم غيي وح ودي دونتان. oo si nabad ah ku doontaan hadii aanay wax kale nabad gelyo daraakiini qolada wax lagu leeyahay in wixii lagu leeyahay sida qolada asoo kale u bixiyaan oo tusaale ay waa tusaale ino taayde waxaanu halka ku kala wareejineynaa magbaan ku kala wareejineynaa subhanahu wa ta'ala maantu qadaray in magtaal kala wareejiyo labada ninka marxuunka iyo ninka halka jeelka ku xiran runtii magtooda maanta si wanaagsan bay u kala wareegeen uqaashaanu mahadcelinaynaa labada dhinac baad jeedaanu mahadcelinaynaa runtii wax yar oo dhiman oo la sheegayna inaan anoo dan qamaamul ahaan aan muqaati ka noqono oo xilliga lagu balamayduna la helo ayaan ku dadaalanaa hadda la ka dhigo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaafka gobolka iyo barasaafka xigeenka oo nala jooga iyo tariya qaybta iyo dhamaan cid kasta oo gobolka joogtana arintaas inay qabsoonto oo ka shaqeysay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leeyahay wasiir ka gobol ahaan iyo ka maamul ahaan waxaan naga go'an beel kasta oo gobolka Saraar degta inay ummada waxay ku leedahay ka qaadato wixii iyaga lagu leeyahay in la bixiso ayaa naga go'an kaga gobol ahaan qoladan bixisa kiiska ee Caynaba reer Caynaba gobolka degmada Caynaba iyo gobolka Saraar iyaga waa maasan yihiin balantayda ahayd kiiska gobolka Saraar wixii lagu leeyahay kiisas ee la geedo xumeen la bixiyo anagoo fulinaa marka xukuumadda gowgowdeenka uu yahay muuse bixi wasiirka arrimaha gudaha lagu hoggaaminayo uqaashanu ay tahay kamid tahay deeb qayb kamid ay arrimaha gudaha waxa weeye kiiska waa la kala qaatay waa lagu heshiiyay suucanba lagu heshiiyay wakiil waxaanu ka nahay deeb wasaaradda arrimaha gudaha aan wixii dhimana waxa weeye suucanba uga balan uqaasho waa laba beelo runtii aad iyo aad aan cid isu jiiday iyo cid raaxaysay iyo cid marnaba aan isu iman inta gobolka joognayna wax weeye qoladan uu martabada ka jira la wixii qala qaaday soo toba iyaguna soo tween halkana baaq waxaan uga diray cid kasto kiis lagu leeyahay oo gobolka Saraar ah oo nimigada xumeenaya waa inay si degdeg ah iska bixisaan cidii wax lina waa inay si nabadgay ah ku dooranto جامع بودعدي ورباهين تقرن كسومالي لان عينبا